السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال dhegeystayaal idin ahaantiinba waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkii aan horay idinkugu balan qaaday ka soo ahaa aqoon kaal barnaamijkaasi oo aan jeclaystay in idinkugu soo gudbiyo buug aan dhawaantani soo saaray kaasoo la magac baxay kaydka aqoonta su'aalaha buugaasi ay gudihiisa ku jiraan dhowr boqol oo inaan buugaasi idin soo gudbiyo waayo dadka igu xeeran waa ay gaareen buugaasi baaday su'aalaha ciwaanadan hortiina ka muuqda qaybta koowaad waa su'aalo diini qaybta labaad waa su'aalo caafimaad qaybta waa aqoon guud qaybta afraad waa su'aalo juqraafi iyo qaybta shanaad oo ah kuwa su'aalo maskaxiyan ah hadaba waxa sidaan idin la jeclaaday in aan idin soo gudbiyo ayaan adinkuna waxaan idinkaga rajaynayaa in aad sii gaarsiin doontaan walaalihiina aadku ula jeceshihiin inay sii ziyaadsadaan aqoontooda barnaamijka ayaa ku socon doona si isbuucla ah barnaamijka ayaa waxaana ku daahfuran doonaa waxa lagu daahfurto waxa ugu qayrka badan waana qaybta hore barnaamijka su'aalo diini ah waliba su'aalo quraanka kariimka aad iyo aad ugu tacalluqa su'aasha koowaad ayaa sida tan u dhacaysa sheeg cid ay ku soo degatay aayadan قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير جاء كسو جاب شيء جوابته وحي كسو دكتي منافقين تي يهودا سؤال شلبات شيك عدا يكسو دكتي آيادان أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وحيكسو دكتي مسلمين ترير أنصار سؤال سدحات شيك عدا يكسو دكتي آيادان قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين waxay ku soo degatay yahuudi degneed magaalada Madiina su'aasha faraad sheeg cid ay ku soo degatay aayadan ara'ayta alladhi yanha 'abdan idha salla waxay ku soo degatay Abu Jahal su'aasha shanaad sheeg maalintii ay soo degatay iyo sababka keenay inay soo degato aayadan ya ayyuhalladhina aamanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون waxay ku soo degatay muslimiinta maalin jimco ahayd xilli uu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu akhrinayay khudbo ayaa waxa magaalada soo gashay ganacsato kadib asxaabtii rasuulka sallallahu alayhi wasallam waa ay ka kala tageen kadib ayay soo degatay aayadan su'aasha lixaad sheeg cid ay ku soo degatay suuradan suuratu masad ama tabad waxay ku soo degatay abi lahab ahaana adeerkii nabiga sallallahu alayhi wasallam su'aasha toddobaad sheeg micnaha uu ku fasiray ibnu cabbaas radiyallahu anhu aayadan wadkurullaha fi ayaamin macduudaat wuxuu ku fasiray maalinta carafo su'aasha sideedaad sheeg micnaha uu ku fasiray ibnu cabbaas radiyallahu anhu aayadan laa shiyata fiiha ما بياضت فيها سؤال سغالات شيك عدا يكسو دغتي آيات هوري سورة مجادلة أم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله على كل شيء قدير وحيكسو دغتي قول بنت ثعلبة سؤال تبنات شيك مقعنيكي قبي قول بنت ثعلبة جوابته أوس بن ثابت سؤال كوبي تبنات شيك سورة أي آيات والبا أي كجرتو مقع الله جوابته سورة قد سمع الله أما مجادلة سؤال